السلام عليكم أصحابي وسلامتي دمانتين meel baad dunida kala joogtaan waa anigoo Mo ah maalin wanaagsan filimka idin haya maanta waa filin weyn waa filin blockbuster waa filin dad badan ay sugayeen filimka inaan shalay idin soo daayay ahayd laakiin shalay waa mashquul maanta idin soo deenayaa filimkan waa filimka Shaaruqan waa filin intuu soo bixin saxaafadda caalamka qabsaday siyaabo kala duwan dadka qaar hinduuga ay ku dhareeceeyeen waxyaabo badan oo diinta muslimka ah inuu filimkan ku amaanayo oo waxyaabo badan oo diinta hinduugana oo Shaaruqan ku caynayo laakiin markii dambe dilaacanta socon weysay maadaama dadka filimka iska leh kuwa kula jira wax dhan ay hinduu yihiin aysan ahayn wax isaga wato sida filimkan gudihiisa lagu dhahayo muslimka dhaqankiisa ma aha iyo waxyaabo badan oo terrorist quseeyo iyo dharka hinduuga ee jaalaha ah ee xiratay Deepika Padukone iyagoo qawnaan ah waxyaabo badan oo filimka lagu qabsaday laakiin ugu dambeyntii wuu soo baxay 25 January waxaan qabsaday shaashada adduunka wuxuu jibiyay rikoodyo aad u badan filimkan magaciisa waa Bataan oo macnaheedu yahay soo laabashadii bashbaan ama soo laabasho filimkan waa filim dagaal sirdoon ah soo baxay 25 January 2023 waxaa daaradda ka weynay Sidaad Anand waxaa wada actor horkacay Shaaruqan, Deepika Padukone, John Abraham, Atashan Rana, Gadalmal, Dimple Kapadia, Gautam Rath, Chachi Chaudhary, Vivi Chahal, Deegan Harazi, Salman Khan iyo actor kale dhowr tiro badan saadin sheegay waxaa director-ka weyn ee caanka ah Sidaad Anand waxaa qisada qoray Abbas Tarawal waxaa producer ka ah Aditya Chopra, Naseem Jawal iyo Alexandra Dastal waxaa sameysay shirkadda caanka ee Yash Raj Films Aditya Chopra iyo Uday Chopra isla leeyihiin aabood ugu dhintay qaabka loo qiimeeyay filimkan IMDb wuxuu ku qiimeysay 10.7 Rotten Tomatoes waxay ku qiimeysay 87%. Indian Express waxay ku qiimeysay 5.3 Times of India waxay ku qiimeysay 5.3 CB Bax waxay ku qiimeysay 5.4 filim blockbuster noqday rikooro badan jibiyay dad badan ay ka heleen dadka ay mudaharaadyo ka jiray intii la dhahayo yaa daawan filimkan laakiin way socon weysay heer dadka waxay gaareen shaleemooyinka banaankooda fadhiistaan sida u jeedaan baabuurta dhex seexdaan si markii la soo baneeyay booska ay u galaan tiyaatarada si la aaminsan yahay isku dayay la doonayay in filimkan hoos loogu dhigo ayaa sare u qaaday dadka badankooda hore u maqlay markii ay arkeen mudaharaadii waxaas ay ku daawadeen filimka si kasta ha noqotee waa filim blockbuster ah oo dad badan filayaan inuu wax ku qaadan doono soo laabashadiisan actor-ka weyn ee Shaaruqan waa qisooyin baaritaan oo aad u macaan waxaan filayaa marjana inaad heli doontaan halkan maanta ku soo koobo faalfaalada filimkan linkiga filimkan oo dhameystiran gelin doona muuqaalka ka hooseeya aan soo daayay hal maalin ka hor ee dhaho 12 page jacaylka ah meeshiisa commentiga waxaan ku qorayaa filimka maanta waxaan dhahayaa biin isaga commentiga soo kormari doono mar haddaan ku celiyo linkiga filimkan Shaaruqan ee Bataan oo HD ah fan project waxaan gelin doonaa muuqaalka ka hooseeya ee aan soo daayay hal maalin ka hor meeshiisa commentiga ay ku qoran tahay filimka maanta ku dhufo kadib waxaa arki doontaa linki qoraalkaas ku dhufo wuxuu ku geyn doonaa filimka toos ah qofkii aan fahmin wuxuu weydiin karaa meesha commentiga aniga u sharaxay mar saddexaad idin sharaxo filimka maanta filimkan oo linki ahaan muuqaalkan Bataan ee haddeetan falafaladiisa iyo sheekadiisa argeyseen oo dhameystiran oo af Soomaali ah waxa ka heli doontaa muuqaalka ka hooseeya ee saddex hal maalin ka hor waxa ku dhufato meeshiisa comment ay ku qoran tahay filimka maanta ku dhufo kadib filimku toos ku geyn doonaa qof walba inuu intaas fahmayo qofkii aan fahmin aniga u sharaxi doono anta laagta yaa laga hilmaamin maanta laagtana laga dhiso marka la imaado wanaagsan sidaas nabadgelyo enjoy the movie halka hada We are Somalians, we are Africans, we are